danyarta barakacyaasha ee ka soo jeeda beelaha gabooye ee ku nool deegaanka guriya sama ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey adeegyada aasaasiga oo aan haba yaraatee ka jirin deegaankaasi. Maamulka iyo waliba dadka barakacyaasha ee deegaanka guriya sama oo la hadlay Star TV ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland iyo qurbajoogta deegaanka iyo waliba hay'adaha samafalka inay soo gaaraan deegaanka guriya sama ee gobolka Togdheer oo ay ka jirto xaalad adag. Deegaanka aragtaan waa deegaankii uu siiyey beesha garxajisay siisay gabooye. Dadkaas way soo degeen, dhulkii bay degeen. Maadaama aan anagu dhulkii bixinay, waxaanu rabnaa inaad soo camirtaan dhulka, dadka horumar gaadhsiisaan, wuxu qabataan qurbajoogooda u dhisaan, in guryo loo dhiso, in baraaga loo sameeyo, in riig loo sameeyo, in goob caafimaad loo sameeyo, in loo sameeyo goob waxbarasho. Qolada welfeeshina 500 imika ugu deeqday, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenay u soo kordhiya dadka tiro kordhin dambe u sameeya. Meeshaas waa meeshii beelweynta gabooye la siiyey, beelweynta garxajisay siisay. Waxaan u sheegayaa dhammaan meelood bay joogaan dunida daafaheeda, beelweynta la isku yiraahdo magaca gabooye waa Madhibaan, waa Muuse Dheriyo, waa Tumaal, waa Yibir, waa Hawle, waa meel naga wada dhexaysa dhammaanteedba insha allah. Ummadaha kale waxa garab taagan habeen iyo maalin waa qurbi joogtooda. Beelweynta gabooye marka aanu ka hadlayno waxaan wadaa aad iyo aad waxa u gabay oo aanu u tirsanayn oo qurbi joogtooda. Waxa weeye masaajidda loo baahan laga dhiso meeshii, malcaamadii iskuul, waxaa loo baahan yahay xanaanooyinkii baa loo baahan yahay, caafimaadkii ma haystaan, biyo ma haystaan dadkaasi. Waxa koowaad ay sugayaan waa qurbi joogtooda. Dowladda Soomaaliland laftigeedu wax ay naga qabatay ama inaga ogta ma jirto marka barasaabka gobolka Togdheer laga reebo. Waxaan u baahanahay in qoladii dib u dejintu in ay si sharciya ugu yimaadaan, qoladii barakacyaashu iyagana inay kasoo qayb galaan oo dib u dejin loo sameeyo dhaba. Waxaa kaloo u baahanahay in hay-adaha maxalliga ah kuwa dowliga ah ay dhammaan kasoo gaaraan. Waa beele mayna hortagaha weeyaan, in badan ayaa magacooda dad kale wax ku qaadanayeen maanta, laakiin waxay u taageen magacoodana wax ku qaataan iyagu. Maanta beesha gabooye maadaama halkan ay ku dhaltay waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan qurbajooga beesha gabooye in dadkooda ay arkaan maanta halkay joogaan, sidaa ummadda kaleba uga kiciso inay iyagana wax qabsadaan oo dadkooda wax u qabtaan ay kor u qaadaan baa qurux badan. Hay-adaha iyo qurbajoogta gabooyaha baahida aasaasiga ah oo dhan wax ka jira malaha, musqula malaha, deegaanka intaan leega ballaadhan aragtaan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda iyo haddii alla ka dhigayo in waxay ugu qaban karaan ay ugu qabtaan. Mas-uuliyaal male oo biyo male oo waxba male, dadka iyaga dibadda iyo kuwa gudahaba. Waxaanu ka codsanaynaa meeshaan lagu soo dhaweeyey, yacniga guddidayada noo shaqaynaysa aanu dalbannay hoggaanka noo ah, waxaanu idinka codsanaynaa wax walba noogu soo dhiibtaan. Hay-adda maanta welfeeshin oo gabooyaha meesha soo degay caawinaysa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hay-adaha iyo qurbajoogtaba waxaan rabnaa inaan dhawaan dhammaystiraan, hadday suuli tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay waxtar kale, hadday guryo tahay, dayacbaa guryaha iyaga ka muuqday. Hay-addan marka ugu horreysa u mahad celinayna, halkan waxaana la siiyey 500 ee kaadhe ugu horreeyey, ilaahay baa mahadle. Waxaanu marka labaad mahad u celinaynaa nimankaa garxajis ee dhulka na siiyey. 1000 baanu nahay, 1000 ayaan halkaa ku deganahay. Biyo iyo baadba waa noo baahanahay, na soo caawiya, wax noo soo dira. Beeshaa garxajis dhulka ay gabooye siisay, waxaan halkaa ka cadaynaynaa inay inta gabooye inta beeloodu ka kooban yahay laan waliba inay joogto maanta oo diyaar xaadir ku tahay. Dhammaan qurba joogta waxaan faraynaa ama aan ka codsanaynaa dadka ay arkayaan ee gabooye, nin walba ninkiisa u ordo, u hadlo, wax u raadiya, inay wixii ay ku tari karaan ama siyaasada noqoto ama dhaqaalaha noqoto, wax walba inaan uga baahannahay garab inay soo buuxiyaan booskoodi kaalintoodi. Mahad celin hay-adda welfeeshin taasoo dadka laga tirada badan ee gabooyaha wax weyn maanta u qabatay. Waxaanu ka sii codsanaynaa intaa in ka badan inay usii ballaariyaan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.